rabay inaan idinla wadaago xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayna waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. Labadaas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ay la kulmeen. 20-kaas 3 way geeriyootay shalay isbitaalka kala duwan ee ku dhibantay Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee waddanka inta xaaladood ee ka jirta waa 8. 5 way geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto jannadii Allah ka waraabay, sabar Allah ka wada siiyay intii ay ka baxeen. 2 way bustuutay, waa caafimaad tam Ilaahay siiyay. Waxaan ku boorinaynaa umada Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed inay taxadar ka qaadaan, inay u feejignoodaan, inay dhegaystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo barweynta caafimaadka guud ahaan ee fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo in la dhegaysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido, cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii isbuucaan sameeyey waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka oo cudurka haya. Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada dheer chronic ah qaba, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in cudurka guryaha lagu celiyo, in nadaafada iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada. In haddii ay barnaamada aadayaan basaska iyo raacayaan ay qaataan maskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican isaga dhaqo, wax allaalo wixii lagu xakameyn karo cudurka walaalayaal waa inaan ku fuujirnaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa, in bixinta badan ee aan markaas dan weynu khaas u jirin oo degdeg ah in laga gaabsado, in la dadaalo ilaahay dadaalkuna faray, dadalkana wuxuu ku fiican yahay in la xakamo, in laga hortago daawo malaha oo xaaladihiisa dhibka badan markuu gaaro qofka dhimanayaa neefto qabto. Iyo marka waxaa ilaahay ka rajeynaynaa inuu naga yareeyo, naga koriyo dhibkiisa, in bulshadeena badbaado, aan gacmaha iswada qabsano, aan ka wada shaqeyno, ka wada fikirno sidii cudurkaas aan ugu hortageyno.